siyaasiyiin dhalinyaro iyo waxgarad ku nool magaalada Baydhabo ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxa ay ku taageereen oo taageero ugu muujiyeen murashaxa madaxweyne ee Koonfur Galbeed Xuseen Cismaan Xuseen taliyihii hore ee ciidanka NISA oo iminka ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed siyaasiyiintaasi iyo dhalinyaradu waxay sheegeen inuu u qalmo inuu qabto jagada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Xuseen Cali Geese wariyaha RTN ee Baydhabo ayaa ka warramay musharaxiin badan ayaa ku loolamaysa tartanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxaana ka mid ah taliyihii hore ee nabadsugida dowladda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Cismaan Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu loolamaya tartanka doorashada Koonfur Galbeed haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo dhalinyaro ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka aragtay dhiibeen musharax Xuseen Cismaan Xuseen qofkii bedeli lahaa booska u baneeyay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheikh Xasan Sheikh Aadan haqiiqatan markaan eegno dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxnimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ugu cadcad baan isleeyahay oo xilka ka soo bixi kara mudan in loo doorto musharax madaxweyne mudana Sultan Xuseen Cismaan Xuseen oo runtii aan u aragno anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan dhalinyarta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ninka keliya aan u aragno inuu yahay samatabixiyaha ummaddani ku dhaqan ama ku nool geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xuseen waa nin siyaasi ah aqoonyahan ah aan lagu gaarin aqoonta heerka uu ku gaarsiisan yahay dhammaan marka loo barbardhigo musharaxiinta intooda kale waa nin haysta shahaada PhD ah oo weliba kulliyado kala duwan kasoo kala qaatay baaji labadiisa waxaan ugu baaqi lahaa mudanayaasha aqalka ama mudanayaasha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudana xildhibaan waxaan nahay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee aad codkooda iyo rabitaankooda halkaa ku fadhidaan waxaan idin ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad codkiina siisaan mudane Sultan Xuseen Cismaan Xuseen waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta dhalinyarada ah oo deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda intaas waxaa ii dheer waxaan ahay diblomaasi ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya Nairobi 2009-kii ilaa 2014-kii wax badan ayaan la soo shaqeeyay Shariif Xasan marka doorashadii ninka ugu horeeyay oo tanaasulay oo murashixii doorashada qaban lahaa aa meesha iskaga cararay marka waxaa loogu baahan yahay ninkii doorashada martida looga ahaa maadaama u tanaasulay murashixiinta in ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta jirta kow waxaa maaragtay saadaashu ay tahay qiyaastana ay noqon doontaa taliyihii hore nabad sugidda Sultan Xuseen Cismaan Xuseen dhinac kastaa laga fiiriyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo shacabka dhanka amniga hadday noqoto dhanka dib u heshiisiinta dhanka kordhinta dhaqaalaha inuu caabu u wada nafda beeraha dhan qiimeyn fara badan aa la sameeyey qiimeyntu waxay ku soo aruurtay in madaxweynaha Shariif Xasan ku xiga ee Koonfur Galbeed in magiciisa la yidhaahdo Sultan Xuseen Cismaan Xuseen boorar lagu sawiray musharax Xuseen ayaa ka muuqda meheradaha iyo qaybaha kala duwan ee magaalada doorashada Koonfur Galbeed ayaa weli la isku hayaa waqtiga ay dhici doonto kadib is-casiladii madaxweynaha iyo guddigii hore ee doorashada waxaa weli socda kulamo goolagooni ah oo midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adaha qaramada midoobay ay la qaadanayaan musharaxiinta ayaa weli loo asdaynin waqtiga ay dhici doonto Xuseen Cali Geese RTN Baydhabo